Laba Beelood oo dhawaan shaqaaqo ku dhex martay deegaanka shidani qoyiga ceer gaabo ayaa sheegay inay ka wada xaajoonayaan kiiska u dhaxeeya labada beelood xana kulankaas oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag oo ay weheliyeen gudada nabadgelyada ee gobolka barasaabka gobolka Sanaag oo madashaasi ka hadlay ayaa waayeelka labada beelood ku aamanay talaabadan ay qaadeen ayaa tiraahdeen hawshii shidan annaga lama huraana annaga taladaasina dhex taalay intaas soo jeer hore la golay maanta annaga dhexdeeda dhameysanayna oo aad naga furateen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa marka horeba waxay ku fiicnayd inaad sidaa maanta aad yeesheen oo kale aad yeeshaan horey bay guddi hore u gashay guddigaa hore lafteedu aad bay u dadaaleen waqti badan bay geliyeen hawl fara badan bay qabteen laakiin saacaddii u dambeysay ayaa dokumentigoodii taynu aragnay ka dhalatay laakiin waxay niman hawl yar niman shaqo badan qabtay ayay ahaayeen haddii arrintii hore intaan lagu dhawaaqin naga fashilantay oo idinkuna aad codsigaanu idiin soo jeedinay warma guddi kalaa laydin raadiyaa ma guddiga nabadgelyada arrintiina gala ma cid kalaa laydinku yeedhaa mise idinka kolleyba hawshu idin saaran tahaye idinkaa dhammaysanaya waxaad tidhaahdeen annagaa dhammaysanayna waxaan idinku guubaabinaynaa in maanta ilaahay idinku asturo in maanta ilaahay idinku asturo nin baa halkan ka hadlay wuxuu yidhi khayr allah idin siiye dee guddigii hore mar haddii arrintaa maxaan ku arrinteeda ay ku fashilantay dee malaha idinka ku yidhi nabadgelyaduna waad la fashilanteen bal waa yihiin maanta idinku idinkaan idiin dhiibne mar labaad idinkuana fashiline idinku waa inaad maxaan ku yidhahday hawshii adkaysaan oo tanaasul dheerad samaysaan waxaa kaloon ku daraynaa ciidamada labada dhinac ama ciidan beeleedada waan u dhaadhacaynaa goobaha joogaana waan u tagaynaa muddaan idin siinaynaa dhowr maalmooda qolo walba waa inay ka qaadaa waa inaan la arag meel ciidan jooga qoryaallo meel qoryaallo lagu wada hadli kari maayo waayo garta markaad ku jirtaan dee waxa weeye way idin dhegaysanayaan dhegaysigaasi wuxuu keenayaa inuu qorigu soo dhawaado dhankooda waayeelka salaadiinta cuqaasha iyo boqorada labada beelood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalkooda ka mid ahaa waxaanu sii darinaa baaq nabadeed baaqa nabadeed wuxuu ka dhaxayaa isaga oo dalka oo dhan iyo sanaa ka dhaxaya labadii beelood ee shidan wax ku kala gaadheen ama shaqaaqadu kaga dhacday waxaanu leenahay labadii beelood baanu nahay baaq nabadeed marka hore hana laka gudoomo somalilan adduun weynaha meel kastoo ay tahay baaq nabadeed baanu sii daynay mar labaadka waxaanu ku tashanay oo guddiga gobolku nala ogyahay inaanu annagu hawshii ka heshiino wixii hore u dhacay sida waxa weeye inaanu ka heshiino waxaanu isla qaadannay haddii aanu nahay beelihii qadiyadda shidan ka dhaxaysay inaanu nabad qaadanno nabadda ka wada shaqayno in badan haddii dad kale arrinta ay ku jireen dhexdayada annagu aanu ka dhammaysanno sidii aboogaaga ahayd dhaqanka iyagu ahaan jiray iyadoo aan ciidana noo dhaxayn gogosha nabadda aanu ku wada fadhiisanno isxashashaqno arrintaa ku dhammayno si nabad ah oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan waxaanu kaloo isla garannay inaanan adduunyadayada aakhiro ku iibsan ee aanu hubsanno halka aanu ku soconnaa maadaama ay aakhiro tahay inaanu wanaag iyo nabad ka shaqayno cid kastoo na taqaana ama na danaynaysa ama muslimiina waxaanu ka codsanaynaa nabadda baaqa dheer aanu ku sheegnay inay nagala shaqayso nagu garab istaagto maamulka gobolkana waan uga mahadnaqaynaa siday u soo agaasimeen iyo sida ay doonayaan in nabad looga waarta halkaa looga helo oo aanu ogolaanay oo aanu fulinaynaa insha allahu tacaalaa in aanu wada hadallo wadahadalkii hore iyo gartii hore mar hadday shaqayn weyday inaanu annagu labada beelood haddaanu nahay sidaa aada muuqatay odayaashii iga horreeyay yidhaahdeen waxaanu ballan qaadinaa inaanu wada hadalno oo heshiinno haddaanu nahay labada reer waxaanu isla garannay inaanu gudahayaga isula noqonno oo arrintaa ilaahay idimkii soo dhammaysanno annagoo gelbisa aanu ku soo noqonno guddida nabadgelyada iyaduna ay nagu garab taagan tahay labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex dhacday ay maanta isla jarteen in ay nabadna ka wada qaataan iyaguna dhexdoodana ay ka wada hadlaan oo cid kale aanay dhex gelin mar haddii ay socon weyday dhexgalkii hore waxaan xasuusinaynaa dadkaas inay yihiin dad ehela oo qaraabo ah qaraabada oo la jeeyaana
waxyaabaha cimriga baabiya nabiga kaleey salaam salaam waxa uu yiri qofkii raba in cimriga loo dheereeyo risqana loo waasiciyo qaraabadiisa ha xiriiriyo wax la isla gartay Soomaaliga ku mahmada xawaal banin laba qartira buddigiina uu noqoto arintu oo labada beelood shaqaaqadu dhex martay waana isla qaadanay inaannu isku noqono oo dhameysano wixii dhacayna ka dhigno qisadii nabi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan Maxamed Xidig San TV Ciirigaabo Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhamaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhamaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaa ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaas dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteenu waa Baxsane Group of Companies.